دينودا ودينا عبر وقوي جوال كمدة برتلاها دلكا وانا دينا ده هوسي نادا دينا ده شريبا ادورت جوال كسومالية بطلة دتك يدوي ده كنور دينا كدينودا عبر وقوي جوال كا وحسامي حوق لكويا شيء بدل كأني لذا وأه قطب كووي السنة دي الصوت رافيا دينودا لدا لا دعيسي مجالا ده أكل عشاب دوين تهندية وحد ما عنده مد كويه كويا للدينا كا حنا لقى بركة عين تبلنا حفظها مجال ده وربهن تقرن كا يا سفر الكا قطك تدعان كده نضاء برج الجبل كمدة برتلاح دلكا سيانو وادرين تسماري ده يكون الهلكاس أنا أباه من دبعت ده يوشها يا عول شو نور ومت كمدة أضيع شت لقى كان مجال ده نضاء برج الجبل كمدة هو كور ميا سامين تسبدة كعمر ده كويه شيء مجال ده أنا وقوع الله يا أفكر نضاء odayaashi deegaanka dhinowdaad mas'uuliyiinta aniga ah waxaan leenahay waxa ka dhacay laba waxyaarood abaar abaartu markii ay dhacday waxay keentay geedihii inay dhamaadaan dhulka buu inuu ka kaco wadooyinku inay aasmaan labadaas qaybood waxay ka timid abaartii dad waxa weeye aan meel aadi karin dad waxa weeye aan xoolihii miyiga abaari ay mawjada ka qaaday waxaan markaa dowladaha u sheegaynaa dadka hay'adaha sharafta badan leh oo deeqda bixiya dadka nool darro inay waddankan dhinowda maanta haysato isbeddelka cimilada ayaa saameyn dhinac kastaa ku yeeshay bulshada ku nool magaalada dhinowda ee bariga gobolka midooday bartamaha dalka cabdiqaadir wuxuu ka mid yahay jaaliyadda deegaanka ha yeeshee wuxuu warbaahinta qaranka u sheegay in dadkii duuyada ku nool dhinowda ay wajahayaan xaalad bini'aadanimadii ugu darneed hadda waxaan joogaa qaybtii magaalada qaybta magaalada Jikoni gruub badan oo sida kaamirada halka doontaan oo dhammaantood bacad xarfiyay oo laga guuray baabaay baa meeshaan kala kulanay waxaa kaloo guddiga kale sidoo kale dhinaca barina waa laga soo barakacay bacadka aad u sameeyey dadku waxaad moodaa dhinacan magaxa u baxan laakiin magaaladii asalkeedii intii aan ku aqaan wadana ma jiray waa burburtay طبعا لنا عوض برنا قال لي أو أصلا من صدعات كيو اللي كده قال هون وواسني ومركي اللي بعد ما سلا يا هاي عرض أنت سعود بعد عرض دبلين كوب سلي نقص ولا لا تم غالب في على قصة نانا يا وسأرد بأدا فضل هذا كان طبعا ما قاعد من هلا ويا لا ملف كيد ويا لا وشو قاري أرجع قال كا يا بارا أقعد بشن يا سودة كمان نفتي سأقعد بشن ولا حبينا هذا حنا عبد شكر وسمع سنة نفتي سبلا مر تويتر كيسي سوشيال ميديا سو قصة غير من هذا عشان وعدي على ملف كاسي لكن مجمع مغتمن أركان دور تيب دولة ده أما يرجع دجان كان وحلاه غطوا بل عند دجان كان نهاية الشخصية راح يحتاج بكران ما أهم وواحد من دولة أطالة وين لسه ما بعد عين لسه ما يدي بجدين دلك لسه ما هي هيدون من دلك دجان كي دي بجدين لسه ما يان اللي هي واحد برشة مقالة عثمان انتبه واحد من الأسواسي باب اعتبر قايان أو حسن سيدا قالت دون تاني مقالة عرض دوبة دوبة سعد ميل كسر دوبة مركب دي ماشي لقى غاحي واحد من الأخ غاركو لقوم هيكر سؤالك العثمان كو كالي لقوم هيكر وقال يرى جنجر أح داويد لقوم هيكر ما أنفع عصر لما قالوا مع بنانك مجالك اللي لسه سيوا واحد وشي نفتر ما أنفع عصر أو أردد إلا دوك سلحة بيكبحان deegaanka aan markii la fiirsho jirriib hoos yimaada ama midiga tabuurka muqaal qoy bar mudug dhaca waa deegaanka waxbarasho markii la ilaado kaalinta ugu jira haddana ardaydu dabcan calada sameeyayso barakac badan ku jiro marka waxaan aad u qosolaya codka ku biirinaya in deegaankan in dana lagu yeesho wasaaraddu imaato dawladdu imaato ardayda naftiisa booqasho dabcan meelaha booqanaya dhinaca konfurad meelo badan booqday naftiisa inay imaado xaaladda dhabta meesha ka jira aniga isku arka kadibna wixii markaa laga geysa kara in laga geysto dadkuna dibadujin lagu sameeyo oo aada lagu sameeyo soo qayb kulmeysatada meesha badu waayo kulanka aada ugu fiican tahay oo muqaalada ku arki doontiin qaybta badda ee loo waramayo naftigooda in la siiyo agabka ay kulamaysa lahaayeen xoolo dhaqatadana iyo isdabacna in deegaan lagu sameeyo waxbarashada meeshaan dabcan waa fiican tahay oo dadku saan soo sheegay waa laakiin iskuulada ka xoolmay dugsiyaduna waa xoolmay qurannada ceelasha biyaha dabcan waa ceelal gacmeed ayaka nafteedu waa xoolmeen marka meeshaan waxay u baahan tahay waa wax dowladdu wax ka qaban karto
marka baaq aan diray waxa uu yahay dawladda federaalka inay deegaankan si gooni ah u soo fiiriso dhowr qeyd oo ku soo laabtay in markaan doorkeeda qaadato dadka deegaankan dabcan door fiican waa qaatay inay sii wadaan oo waxbarashada naftigooda qayb weyn ka qaateen waa ugu mahadnaqaan inta aad waxbarashada isku xaqaantay inay sii joogtayaan oo dadka macallimiinta wixii macaashaasi u soo diraan ay agabka waxbaashaan arrimaha caafimaadka naftigooda xarunta caafimaadka qaybta nutrition shaqas laga halsey ma shaqeeyo in naftiisa halsey la howlgeliyo aadan noocosan lahaa xarumihii degmada guriga degmada ama gurigii saldhigay waxaas dacaalka aasay waa si guud marka booliska si guud u ilaaliyaan deegaanka degmaduna dabcan maamulku hadda maamul degmo ku shaqeeya ma jiro si guud aseen u shaqeeya oo deegaanka dabcan meel cara haasta waay marka si guud waxaan dhahaa qasan lahaa in deegaankan in guna lagu yeesho la yimaado dadku deega si khaasa dadka deegaanka u dhasha inay yimaadaan waxaa darab istaagaan dadkoodu samato bixin u sameeyaan meesha cala xaashi warbaahinta qaranka dhinada.